kaad naga daawanaysaan waa Bin Ciise Production iyo Mizan Media Production. Waa dhamaata caawad waxaan ku sugannahay beerta nabad haddii lama kala maqna meesha team Bin Ciise waa joogan. Yaa kala ino joog? Yeah, team Mizan Media Production. Waxa kala ino joog Haliyey Legend Ibrahim Ali Mumin Odango. Waa dhamaata. Waa ino furta waxa kala ino joog macallin wiilkiisa ino joog Abihi Uudka Nuur Maxamed Saciid Bakari. Lama kala maqne Jubaland xagaas ay iga soo eegaysa. Ah. Hey, my school, I'm on.
kama goyo waa amir al-uud kiya waa waa macallin wiilkiisa waa waa nuur maxamed saciid bakari in barnaamijkan oo isii socon doona nuur bakari nuur maxaa ileeda horta caawa adigaan wareysi ka rabaabe caawa waay aad u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay walaalkayga hormarka oo gaaray garabkayga ya macallinkayga aabahayga macallinkiis aad dhalay ninkan maxamed ciise cabdi ma fahm taariikhdiisa aad inta soo koobi karo caaw habi baan ahay waan la baashaala insha Allah waa dhamaato aad u maasantahay oo yaa maxamed ciise magacaa jira ku dhalay maxamed ciise cabdi aad dhalay awras dibaalay in waxaan ku xusay allah oo naxariistay marxuun maxamed saleeban tubeec anoonan iska dhigi kareynin aan laakiin wadadiisa inaan raacaan isku dayaya sida chaawagel chaawagel waad banaan banaan dhalay Carry the building.
sochiray bura tirtirada u dhacayo chilbadi guiga day chaayl kuna ku aburu babaji afkar malaa saan baqadka nolosha hada fanta lagu iftiinsha gabadhan yar u baxa la soo dhaweeyo maadaaba fanta jacashay rabtana in codkeeda baroobayso oo laba media lacaw isugu timiday nasiibkeeda ku heshay macallin aabihi ustaad ustaadiin na u tumaayo haye sida waa barqad wa xusuusti saare ahmed jaamac waxaana ka mid tahay fanaanada hada ku soo gashay fanka isa hergelin salaam shaw Thank you. Inaku barida
soo jireenka dhaqankii waxaad guud ku suuratay midabkii saxda ahaa soomaali lagu yiri afrikaad u sidataa hawilkan maxaa ku soconayaan ugu qaadin cinaha ewankeeda midabkeeda rasmiga ah waa farxiye oo wax waay wax kalar bala ay saxorno ogowada muslimaan waa tahay dadweynahayga caawa waxa halkan ku kulmeen waa tiin bin ciisa oo waxba ka maqneen waxaan qiyaasaa dad yar anaga maqan xitaa argu cadaagii ow daangaankeena caawa maasha allah waxaa kaloo ila joogo macalin wiilkiisa nuur maxamed saciid waa bihi cudka hoygii fanka hobollada waa bir ee exfiore waxaan ku leeyahay jiro joog waxaan ku faraxsanahay maadaama caawa naga maqneyd farxiyo waqti badan inaan caawa dib u kulanay sidoo kale gabdhaheena qaaliga xamdi leyla nimca master eker in the building waa ninka shida waa nalka siigaal ninkaa si fiican oo aqaana waa tahay annagoo isku duuban tiim bini ciise waxaa idin leenahay kulankan kulan xiga sidaas io nabadgelyo iyo nooli kulanto subscribe like share iyo commentiba.